iyadoo maalintii shalay warbaahinta madaxa bannaan loo diiday inay duubaan warka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligaasi dah furayay shir ku saabsanaa istaraatiijiyadda waxbarashada Soomaaliland isla markaasina aanay ahayn markii uu horeysay ee warbaahinta madaxa bannaan loo diido warka madaxweynaha Soomaaliland inay duubaan balse taa beddelkeeda madaxtooyada Soomaaliland waxa ay samaysay in warkii oo faafreeb lagu sameeyay ay siiyaan warbaahinta madaxa bannaan waxana arrinkaasi maalintii shalay ka hadlay isla markaasina sheegay inaanay habboonayn arrintan cusub ee madaxtooyadu warbaahinta kula kacday gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Solcha haddaba dadweynaha magaalada Ceyrigabo sidee bay u arkaan in warbaahinta madaxa bannaan taariikhda markii ugu horreysay si cad loogu diido duubidda wararka madaxweynaha Soomaaliland ee aan faafreebka lagu samaynin wixii dib u leeyahay wariyaashii caalamiga ahaa looma ogola warkii wixii khalas sameeyay cid ogaanaysa ma jirto marka hadii aad eertaas maaha mid la qana waxa doonaysan inaan la ogaan boogihiina inaas dheedheelan ma shaqeynayso taasu dimuqraadiyadna maaha waa waali waalidaa cidid iga yeelaysa ma jirto hadhow anagu wariyaash way faallaynayaan wax kartiisan baa lagu samaynayaa waa la ilka cabirayaa wixii aad meesha kaga hadasheen iyo cid baa la wareysanayaa hadhowna waa xanaaqaysan waxba xidhxidhaysan xidhitaankaasuna cadhu keenayaa iyo qaylo dadar maxkamadii sare waa xor xor maaha haddana goliyaashii xor maaha saxaafadii xor maaha ummadiina waxa uleeda waa dimuqraadiya lacag kaga doonaysaan war waxaasu ma shaqaynaysa dadka run u sheega ilaa xalay ilaa shalay waxaan arkaynay saxaafadda oo ka cabanaysa in loo diiday si xore inay xusoo duubtaan ama xogaha ka jira dalkeenna waxqabadada dowladdu ay qabanaysa iyo arrimaha ay wararkii shacabku u heli lahaa iyo informationkii u heli lahaa inaanay si xore u helin inta loo diro wariyayaal khaasa ay soo idhid garaynayaan leegay waxyaabihii dee eroriskii la ogaan lahaa inay jiraan ama waxyaabihii qaladaadkii jiri lahaa la ogaan lahaa aan la ogaan karayn oo wararkii oo dee la faafreebay ama dee la idhid gareeyay un la odhanayo saxaafadda loo qaybinayo waxaan markaas soo jeedinayaa anigu fikirkayga in dee saxaafadda sideedii xorka ahayd loo daayo oo laga daayo dee ma baqahan intan leega dee xukuumaddu qabto ma garanayna meesha ay dee ka qabto qofku waxaan u qabanayo dadka u sheegayo si kalsooni la dayn uu sheegaba muhiim ma aha inuu dhaqdo iga sii dhidgarayo hebel uga sii egeg madaxtooyadu waxa jirtay inay ay wararkii laga soo duubi jiray saxaafadda ay joojisay kolle arrinka waxaan arkaa arrin cunna qabatay lagu saaray saxaafadda ama ay tahay arrin tacaddi ku ah bulshadu waxay u baahan tahay warar isku dheelitiran wariyaashu toos duubtaan ay la tago madaxtooyada akhbaaraadka qarankana lala socdo si toos loo soo gudbiyo markaas waxaan leenahay madaxweyne barnaamijkaas aad ku soo koobayso madaxtooyada warka ka noqo war wanaagsan maaha oo waxa weeyaan war saxaafadda Soomaaliland iyo xornimadii saxaafadda xoreyto qowlkii ceeb ku ah haddaan wax la qarinaynin maxaa loo reebayaa ummadda waxaan leenahay ha la soo daayo wixii jira bulshada ha la socodsiiyo si nadiif oo saxa waxaa cambaareynayaa ama ka soo horjeeda in saxaafadda laga cesho madaxtooyada saxaafaddu way madax bannaan tahay xorriyad bay leedahay waxa fiican in sharcigeeda iyo xorriyadeeda la ilaasho marka aad iyo aad ula soo jeeda waxaan leeyahay saxaafadda meel loo diidaa ma wanaagsana saxaafaddu waxay saxaafaddu dadkay u dhexdahay dadkay u dhextahay saxaafaddu iyo dowladda bay u dhextahay marka haddii shicibku yidhaaha saxaafadda diidana shicibku axun haddii dowladdu saxaafadda diidana dowladda axun waxa weeye meel saxaafadda loo diiday de waa meel huura huur weeye huurna waxaan nahaa dee meesha wax ku qarsoonyi saxaafadda yaan la diidin saxaafaddu caalimka oo dhan bay u dhexaysaa caalimka oo dhan bay u dhexaysaa saxaafaddu marka dowlad maaha dowlad saxaafadda diidi arrinka madaxtooyadu ay joojisay wararka ay tiri annagaa soo idhid garaysanayna wax xeerka saxaafadda ama wax saxaafadda raali gelinaya ama wax xeerka saxaafadda khuseeya maaha waa wax aan soconayn waxaan u leenahay in wariyaasha madax banaanidooda loo sii daayo ay warkooda iyo wuxuuda oo fasaxo warbaahintana waxaan leenahay inay iyaguna maadaama laga joojiyey wararkii inay iyana sida looga joojiyey ay u joojiyaan dee taasi ma haboona sharcigeennuna ma ogola saxaafaddu waxay xaq u leedahay wariyuhu xaq u leeyahay wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu soo shaqaysto uu xirfadiisa soo raadsado oo waxa weeyaan warka isagu soo qaato ma aha in war loo soo qaado oo milkacad wax lagu sido loo keeno taasi ma wanaagsana
وان عمبارين يانو دليل بان نوسو تشيدنا يا وحن نوسو تشيدنا يا ملحوينة إنو حيركا إنو حيركا احترامو وحوية ينسدا وحكا بدلو جيستا كلا وحايا قونا دان كودا كهد لاي تلابدا مدادا سو چرتاي اي مدحتو يدا سومالي لان كولا داقان تاي صحافة دا مدحا بنان قار كامي دا صحافيين تا مدادا دير ورباهين تاكو سو چراي واركان حالي توكا بحاي صحافة دا كساب سنة هب داقان كصحافة دا هب كاسي انا قوحان ورقنا هب خالد دان كسو بحاي مدحتو يدا كساب سنة دا ان صحفيين تا لو كيانو ورار ديلي سو زمي صحفيقا واحا مهيمة انو جوب چوغا هادو ميش حكا دعيا انو جوب چوغا هادو haddii uu goob joogaa han waa suuf ku xaq u leeyahay inuu faalooyin ka bixiyo oo hadhowto uu meesha isagu cabiro taasina xanaaq kale keenaysa marka anagu tala waxaan ku soo jeedinayna demarda dimuqraadiyad bay nagu wadeen dimuqraadiyad doorteen dimuqraadiyada wada qaata wada liqadeey wada qurquriya hadii kale baash baday naga daayay saxaafada oo loo diido wararka madaxbanaan inay u qaataan oo ila wararka madaxtooyada ka soo baxay mooyey mid kale heli maysan laba arimood bay calaamad u tahay tan koobaad waxa weeye wax la qarinaya inay jiraan oo bulshada laga ilaalinayo inay xaqiiqada ogaato waxa doonta lahaatee talabaadna waxa weeye calaamada koobaad ee dictatorka lagu garto waxay noo haray madaxweynuhu xafiiskii faafreebka warbaahinta inuu sameeyo ayuun baa ka arsan meesha Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrgaab.